waxaan baan ku soo gabagabeeyay inay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku booraadiyo oo ku hambalyeeyo gulufka colaadeed ee dhinacyada badan leh ee lagu qaaday argagixisada arxamaanayaasha ah ee qabaysatada ah ee dhammaystay dhiigga maalka iyo sharafka ummadda soomaaliyeed. waxaan kaloo rabaa inaan dhawaabiyo runtii shacabka reer hiiraan oo door hoggaamiya ka qaatay oo shacabkii soomaaliyeed tusay inay furan tahay argagixisada in lala dagaalamo, inay xabadu karto, in la dili karo, in la oriyan karo, in laga adkaan karo, iyadana waxaa rabaa runtii aad loogu dagaaliyo shacabka soomaaliyeedna waxaa kula daarmay inay geed istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa si loogu hadiyo diinta, si loogu hadiyo dadka, si loogu hadiyo dalka, si loogu hadiyo damiirkii soomaaliyeed ee xanaa ay nimankaasi argagixisada ku soo dowleen. waxaan kaloo rabaa inaan degmaan adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku daya argagixisada gacan siiso ama hor dacwooto ama xog ha siiso ama dhaqaale ha siiso ama taageero moral ha siiso. waxaan rabaa inaan halkan degmaantaasi uga dirno garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonimada soomaaliyeed iyo dagaalanka sareynta diinta islaamka ee tuulada iyo qawlaysatadu sida qaldan runtii isticmaaleen uguna ballaysteen diinkeenna iyo maalkeenna shariifka ah ee ilaahay karaameeyey. waxaan kusoo gabagabinayaa dhammaanteen inaan ka mahad celiyo kasoo qaybgalkeena qiimaha badan hogaamiyayaasha cusubna aan ugu ducayno in xilkaasi ilaahay fuliyo ayaan dad mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.